ciidamada booliska jamhuuriyadda Somaliland ayaa kuwa hadhiya habeenbuu taagan ilaalinta nabadgelyada iyo deganaashiyaha ummadda reer Somaliland maalmihii ugu dambeeyay ciidanka nabadgelyada waddanka Somaliland waxay ku daba jireen wadihii gaariga jiray Allah u naxariista marxuum Mubaarak Yuusuf Maxamed oo 27 bishii lixaad sanadka 2018 uu gaarigu ku jiray bartamaha wadada Halbowlaha ee caasimadda Hargeysa gaar ahaan Deeramool horteeda ciidamada ayaa si rasmi ah gacanta ugu soo dhigay wadihii gaarigaasi iyo gaarigiiba waxaana qoyskii uu ka soo jeeday marxuumka Mubaarak Yuusuf Maxamed ay uga mahadceliyeen ciidamadu hawlgalka ay ku soo qabteen wadaha iyo gaarigiiba waa kuwan hadaba iyagu mas'uuliyiintani arintaasi ka hadlaya waxaan halkan uga mahadcelinaynaa taliyaha booliska Somaliland iyo ciidamadiisa saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenadaba dhammaan ciidanka booliska Somaliland waxaan ku hambalyeynaa sidii kartida lahayd ee hufnayd ee fiirada lahayd ee ay soo qabteen gacan ku dhiglihii jiray Mubaarak Yuusuf Maxamed sida ay soo qabteen Mubaarak Yuusuf Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa shil baabuur oo foolxun oo ninkii uu baxsaday uu ku jiray halka Deeramool agteeda waxaan mutacassid tiiraale yara u diranaa annagoo ehelkii qaraabadii asxaabtii ka tacseedeynana gaar ahaan hooyadii aabihii waxaan mahadnaq balaaran u soo jeedinaa taliyaha biliiska taliyaha booliska Somaliland Cabdillaahi Fadal Iimaan maanta ayaa gacan ku dhiglihiina ka dilay iyo gaarigiisiiba ay ciidanka biliiska jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo sarreeygaas Cabdillaahi ay gacanta ku dhigeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa haddii aan nahay beesha marxuumka ka soo jeeda waxaanu mahadnaq iyo bogaadin u diraynaa taliyaha ciidanka booliska ku xigeenkiisa maamirkiisa dhan ayaanu u diraynaa mahadnaq ilaahay baa mahadle dhammaan booliska Somaliland sida firfircoon loo shaqeeyaan taliyaha iyo taliyaha ku xigeenka iyo dhammaan laamaha amniga لمانتو سيدو شقيين إيه كرتيدا يفر في العمر ده أيام كوهم بليين ناقونا ما هذنا قلنا إلهي هتكون قرب قلوا يعني كان إلهي سمريين أنا سي نحرسي كنا إلهي كورابي إلهي يقوم هذنا قلنا أو حنقوم هذنا بليس كسومالي لان سلا أو شقيسين إلهي إن لقبتين سلا أولا أنا بقى أنا بنا إهردي سي waxaan aad iyo aad uga tiiraan taxsiitiraan yar uga dirayna waalidkii aabihii iyo hooyadii aad baan anaguna aad uga xoggeeridiisa madagta talabaysa waxaan aad mahad ugu naqayaa oon u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska ilaahay waxa lagu mahadiyaa labadiiba hadii la soo qabtay oo maanta gacanta ciidanka ku jiraan dambigiisina lagu qaadayo annaguna aanu xanuunkii ka bogsanay markii aanu aragnay in la soo qabtay la helay marka mahadnaqa waxa iska leh dhammaan laamaha amniga waan baryahan dambe waxay soo baxeen tawliidka nimanka fijista wada intay dadka jiraan inay ka baxstaan eegta baryahan nimanka tawliid waxa la soo baxeen warri islaamid laba qariyo hadduu qofku jiro oo taxadir timaado waa la istaagaa ama booliska loo yimaado waa loo soo sheegaa boqol jeer buu tiriyaa ciidanka booliska ka hadlay nimanka tawliidta sida xun u socda إن شاء الله بإذن الله الكريم على قبلك قولنا